xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku wada sugan yihiin hoolka Villa Hargeysa buuq iyo sawaxan aad u badan ayaa halkan ka taagan xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay la wareegeen hab dhowrkii laga maamulayay ee baarlamaanka waxa ay diidan yihiin in la isku wado laba ajende oo maanta la soo gudbiyay oo ah xeerka miisaaniyadda iyo xisaab xir xildhibaan Aanuug oo ka mid ah xildhibaanada arintaas ka soo horjeeda ayaa la hadlay Shabeelle waxa uuna u sheegay in labadaas arin ay doonayaan in la kala qaado si mid kasta waqti loo siiyo baarlamaanka labadiisa golaha ayaa maanta loo yeeray laba ajende oo waaweyn la keenay oo xisaab xir iyo miisaaniyaddii cusbayd marka waxaan rabnaa labada ajende isma qaadan karaan xisaab xirka muddo dheer aan sugeynay waxaan rabnaa si hufan in loo xisaabtamo oo si hufan aan ugu hadalno shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ku jiraan fatahada dhacay argagixisa la dagaalkeedaan ku jirnaa marka xisaab xir ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan oo transparenti ah ayaan u baahanahay in la keeno kadibna miisaaniyadda aan galno labada aqal baarlamaanka golaha aqalka sare waxaan rabnaa sharci aan ku wada joogno xeer noo qoran aan ku wada joognahay ma jiro ilaa xeer aan ku wada joogna laga helayo inay gurigooda aadaan meeshoodana ku shiraan waayahay guddoonka baarlamaanka dabcan waxa xildhibaanadu ay ka doodayaan xaq u leh inuu hor keeno ayaga maxaad shaqada ugu deyn weyday waa la hadalnay guddoonka waxaan rabnaaba meeshii lagu saxayaan joognaa halkaanaan ku saxaynaa halkaanaan ku saxaynaa guddoonka wax dhiba ma jiro laba miisaaniyad oo culus unbaa la keenay xisaab xirkii oo culus iyo miisaaniyaddii xeerkii miisaaniyaddii oo caadi ah marka waxaan leenahay labada xisaabood hal mar ma wada geli karno xisaab xirka ayaan ka hadlaynaa aan ka doodaynaa si transparenti ummadana ay ugu qancaan kadib aan miisaaniyadda gelaynaa wax mushkilad ah jira ma jiraan xildhibaan Cabdisalaan dhaban cadseeta adeer waa Shabeelle TV buuqa jira maanta muxuu yahay maya dhalinyarada warayso waxa la leeyahay xeerka miisaaniyadda iyo xisaab xir baa la isku wadaa xildhibaan way diidan yahay arrintaas adu maxaad qabtaa fikirkee aniga anigu geed fadhigaanahay geed fadhi odayaasha marjaca odayaasha marjaca aanahay dhalinyarada warayso aad oo maasantahay xildhibaan Cabdisalaan ayuu kaasi ahaa dhaban cad xildhibaan seta baarlamaanka buuq baa ka taagan Shabeelle TV y maxay tahay samey wax u socdaan horta problem baa ka taagan ma u jeedaa baarlamaanka maanta buuqaad iyo saxmad aad u tiro badanaa jirto sababaha loo sababeynayo waxaa weeye cillad ama problem u dhexeeyo annaga iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka ayaa problem dhex yaala annagoo soo xalisanin problemkeeni oo si hoose iyo si sarab loo xalin ayaa waxaana la dhex keenay maantay guddoomiyaha aqalka sare nin weyn oon xushmad ahayna oon sharfayna oon wanaajinayna weeye laakiin annaga martaqaanatiisa gargaarad u kala ku dara teen aan soo xalisanno kabacdi hana loo keeno ciddii noo imaanaysa iyo ciddii noo soo martinaysaba laakiin maantay waxaan halkan aan rabnaa inaysan wax ka dhicin kala fadhiya ama aysan furmin halkaasaa u taagannahay diyaar aan u nahay wax kala soconayana ma lahan ilaa teen aan soo xalisanno horta aqalkeena aan soo nadiifino kadib dad kale aana loo keeno guddoonku ma idiin sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu imaanayo oo xeerarkaasna laga doodi doono nalaguma wargelin oo waa la soo sheegay horta qoraal ahaan waa loo soo qoray laakiin annagu raalli kama nihin annagiio ciladana dhex taallo oo aqalkeeni dhibaato ka jirto oo annaga problemna dhex yaallo ma doonayno inay dad kalena dhex yimaadaan ma doonayno inay nagu soo biiraan midda kale xeer labada xeer qodobka 62aad mataqaanaa xerosaadka noguma qarna xeer nooguma qorna ah in mataqaanaa ama ma jiro xeer annagana midaynaya oo noo qoran xeerasad hana loo sameeyo hana loo soo qoro inay marka ay problem jirin ama markuusa problem jirin uu nashir guddoomin karo mataqaanaa guddoomiye Cabdixaashi waa ogolnahay wada tirmidiisa waa ogolnahay guddoon ahaantiisa waa ogolnahay laakiin annagoo aqalkeeni problem ka jiro in aqalka lala soo dul saaro ama nalagu dul furo xeerar kale ma ogolin maantana waxaan halkaa u taagannahay inaan mataqaanaa ka hadalno xilladaha naga dhexdeena oo aan hagaajino xildhibaan sanyara ayaa hadda la taaganahay xildhibaan buuq waa baarlamaanka ka taagan sabab wax u socdaan maba ka warqaba buuqa miisaaniyadda iyo xeer madaxa iskula jira wallahi waxba ka miisaaniyadda dowli maareeg hadda aan doonanayo waxba wari kama hayo hadda ma sidaa xildhibaan sanyara ayuu kaasi ahaa oo dabcan waxa uu sheegay in wax badan isagu uusan markaasi la socon buuq baa ka dhacay dabcan ka war
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت بارلمانك لبشي وحلبانه ذو كقدود سيين بالكيري قضب ككوبات قضب ككوبات لبدا بارلمان أقل كسري أقل كهوسي إنه كل ما وحيره وكيه لمجره حيره وصال لقدك تين مجره وحان اللوغو طلقالي دولد نماذا إنه إسبالان سيقريان وبار أقل كهوسي وحي مره أقل كسري أي جاقريان سمير لنا وقدودان ما أنت وحاد عذي ميزانية دي حساب حركي أولا كيني أولا بدي أقل هالمير الوكولن سيه أيضا حيرنا كأولين قدومي عبد حاشي أو أقل كسر قدومي كأنا ودمعين وشير قريو أريد أوحير وكي هلا مجرو لبضا بارلمان إن أي فريسان هالمرة وحير وكي هلا مجرو وأشرع در أريد أسبيشا سيتالي أريد طلبات وحوي وحي هلا لبا أجندة ووين بايالي لبضا أجندة وحوي وحساب حركة إيو قوانتا دي ميزانية دي سنة labada shayna isku marin laga doodaa la damcay labada shayna xilbanaadu waa diidayeen xilbanaadu waxay leeyahay xisaab xirki sanadkii hore noo soo gudbiya aanu ka wada hadalno aanu ka doodno aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baas kareeyna sanadkii hore loo isticmaalay kadibna aanu ka dhigano miisaaniyadii qoontada sanadka soo socota aan inaan ka doodno labada shay baa taalay xilbanaadu ka godosanayo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.